xarunta aqalka dawladda hoose xamar ayuu ka dhacay kulan looga hadlayay doorka ay culimada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadeynta caasimadda kaas uu ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dawladda Soomaaliya taliyaasha ciidamada qalabka sida madaxda garsoorka dalka iyo culimadiin qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sharxay waxa ay diintu ka qabto daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah iyo fikirka xagjirnimada anaga kala qaybsan al-shabaab iyo cadow kasta oo khatar ku ah dowladnimada mala dagaalami karo dowladda culimada iyo shacabka oo wada socdo cid kasta iska celin karna dowladnimada ma kala dambeyn ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka wuxuu leeyahay ya ayyuhalladhiina aamanu atii'u allaha wa atii'u rasuulahu wa ulil amri minkum wa aydu dowladnimada ulil amri waxa lagu fasiray culimada waxay ula jeedo iyo dawladda culimada dadku waxay baraan khayrka iyo macruufka محاربنا قورما هذا وحن الله دمنا يا كوكوها الله دمنا يا هل قرح يا بيقل وسيرا يا صدر ركبة دمتا لله متكرة شنبق الله ركبة دمتا متكرة الله دمتا يا حضر محمد الله يردك وحي يشير بسيرة يتلي يشيره وكسي سعور يا الله الله سعوته وأي مرين هذا خريها نسيه مريح سيسو أنكر حالة داسو كلا محيطة وحن نقل الله رجاء الله إذنه ونتكير الله وحكا صباحي الله شاء يدعه إلي يشاء يحكى بالله قرن ساعة وبداية تاغل بداية راسو إلي استراكته وبلا تاغل بلا راسي إلا يهرته إلا الدافع إلا الدنيا عاصمة وميالة قالية ومضح صوماليا وروحي وقلبي صوماليا xasilinteeda iyo nabadaanteeda waxay calaamad u ahaan kartaa soo noqoshadii Soomaaliya u ahaan kartaa marka meeshan magaalo caadi ah maaha waa magaalo ruuxa Soomaaliya iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliya halkan ayaa laga eeganaya dawladda Soomaaliya halkan bay ka dantay halkan ka soo noqonaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Ijneeriisu waxa uu ku amaanay culimadiinka Soomaaliyeed kaalinta wanaagsaneed oo ay ka qaateen nabadeynta Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada. Hawsha inaysan noqonin qiyaha laga soo bilaabo, hawsha inaysan noqonin mid dib inoo dhigta. Waxaan rabaa idinkana arrimahaas oo dhan anoo hubo in mas-uuliyiintii qabanqaabiseen ay daraasadihii ama istaraatiijiyooyinkii la hordhigeen rajaynayaan hadda in waxaa soo saaraysaan iyadoo daraasad ku fadhisa hadaladii jawaaha ay sheegaysaa maqlayseen hooyada Soomaaliyeed iyo wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga xaday sidaan usoo ceshanayno annagana laga rabo intaas ka sokow aan rajaynaya maalmaha joogtaana inaad shacabkiina dhexgeli doontaan isla markaana rajaynaya meelaha markaa ku noqotaan aad safiiro awalba waad aheedeen hadda safiiro laka usoo jeegta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo sidii dib u heshiisiin looga dhex dhigi lahaa al-shabaab iyo dowladdana aad kaalin وين كتاعتان أبان وعلينا عرفت رئيس الوزراء ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar waxa uu ku dardaarmay in laga qayb qaato nabadgelyada iyo horumarinta dawladnimada aragtida mucaaradka waa loo baahan yahay mucaaradku inuu noqdo mid wax dhisa oo dawladdu meesha ka gaadiska tahay ama ay u arkaan in loo baahan yahay in laga toosiyo in loo tilmaamo laakiin mucaaradku aan ka faa'iidaysanin amnigii siyaasadeyn horumarkii siyaasadeyn dhaqaalihii siyaasadeyn sida ay u wajahayna al-shabaab guddooda siyaasadeynin kaalintaasna waxaan isleeyahay mar labaad culimada door uga bannaan yahay in fursad la siiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha muddada kooban oo inoo hadhay 2 sanaba imaka ka yar intaan ninkii wax isla hayay al-miidaan al-waasic ee mucaaradihi doorasha iman doonta ha sugo laakiin dowladda fursad ha siiyo si loo shaqeeyo culimada Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga habeen iyo dharaar naftooda hore fursad ha siiyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee haween iyo dhalinyaro leh fursad ha siiyo Nuur Saciid Haliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.